waxaan la kulannay state departmentka madaxdeeda sare, waxaan la kulannay lataliyaha xagga amniga ee madaxweynaha Obama xafiiskooda, waxaanu la kulannay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee aqalka hoose ee dowladda Mareykanka. Mid walbana runtii wuxuu ahaa aad bay ahmiyad u saarayeen hadalkayaga, inayna dhegaystaan waxa aan wadno iyo inay macnahan u nimid iyo wixii dantayadu tahay si aad u hufan bay noo dhegaysteen. Annaguna intii tabartay ah kama aanan xumaayado caajislin runtii waxa ay tahay iyo sidii Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dhibaatada maanta haysata baan ugu sheegnay. waxaa runtii markii aan arrintaa u sheegnay oo si bayaan aan ugu micnaynay, waxay nugu yidhaahdeen waan ognahay runtii inay dhibaato Soomaaliya ka jirto, hase yeeshee sidaan faahfaahsan oo idin taabanaysa uma aanan maxaa filayn in qof Soomaaliya saan ugu micnayn. Maxaa yeelay anagu markaan warka sheegaynay waanu isnidaaminay, qofba meel ku abaarahayay, qofba ishuu ku micnaynahayay, waxaanu ku dadaalaynay in waxaan aanu ka dhaadhicino. Waxay nugu yidhaahdeen waxaan aad iyo aad uga xunnahay in shacabka Soomaaliya dhibaatada haysato, waxaanu garab taagannahay Soomaaliya iyo dowladdeeda, waxaanu doonayna inay burburto wixii lagu soo dhisay Jabuuti. Intaa bay nugu yidhaahdeen. Waxay kaloo nugu yidhaahdeen waxaa la doonhayaa inaad hawshiina labanlaabtaan. Anugu waxba idinka qarin mahayn, hawshiina waa inaad labanlaabtaan si dalkii nabad ugu soo noqdo. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaanu ballan qaadnay in baarlamaanku hawshiisi uu qabsanayo haddii Ilaahay idmo, Ilaahay baa wuxuu baaye. Waxaanu ballan qaadnay in Soomaaliya ilaa ay cagaheed ku istaagto inaynu ka daalaynin hawshayada inaan qabsano. Waxaanu ballan qaadnay wixii qaldan inaan saxno, annagoo hiigsanayna sharciga dalku diyaarina. Runtii aad bay ula dhaceen arrinkaas, wayna jeclaysteen. Waxaanu weydiisanay bacdamaa baarlamaanku uu yahay saldhiggii waddanka, meeshii waddanka laga hagayay uu yahay, waxaanu weydiisanay in baarlamaanka fiiro gaar ay siiyaan Maraykanku. Waynala qaateen arrintaas, wixii awooddooda ahna waxay yidhaahdeen waan idinla qabanaynaa. Waxaanu tagnay Congresska, waxaanu tagnay Congresska Capitol Hillka, waxaanu tagnay baarlamaanka Maryland. Bacdama ahad anagu aan federaal qaadanay, waxaanu isku fiirinaynay hawsha federaalisimka sida ay u qabtaan iyo inaan bar ka faa'iidaysano. Dad badan oo iyaguna ka mid ah Congresska baa nala kulmay. Runtii mid walba wuxuu ahaa aad inuu interest ugu ahaa inuu ogaado bal dadkan Soomaaliyeed ee intaa xildhibaano isu soo raacday waxa ay dabanahayaan, aad bay interest ugu ahaayeen. Annaguna runtii kama aana caajisina, waa ka faa'iidaysanay intii tabartaya inaan ka dhaadhicino dalkayagu dhibkiisa inuu dhibkoodu noqon doono haddayan wax ka qabanay. Senatorada aanu aragnay waxaa ka mid ah Senator Feingold oo Wisconsin laga soo doorto, oo ah guddoomiyaha guddiga hoosaadka ee Afrika ku saabsan ee senatka, ninka oo aad khabiir ugu ah
arrimaha Afrika oo dhan oo dawladda ugu dambeyso. Waxaanu aragnay Congress iyadana waxaa ka mid ahaa dhowr baaradno badan. Waxaa ka mid ahaa Congresska magaaladiina kawaa garanaysaa inay wataas runtii waa nin aad u firfircoon oo Soomaalida aad u jecel, ammaan badanna wuu idinka jeediyey. Annagu waanu yiri waxay wuxuu yiri waa dad shaqaysta, waa dad qiimo leh, waa dad runtii state-ka wax geliya oo waxtara. Marka taan aad aan ku farxay kawaa Keith Ellison waa garanaysaa ninka muslimka. Waxaanu aragnay Congressman Payne asaguna waa nin aad Soomaalida arrimaheeda muxuu ahaa jecel. Waa ninka keliya Congressman keliya ee Soomaaliya tegay iyadoo dagaalka iyo xafadii jirto oo weliba baraha dowladdiisuna ay mardaan raalligay ka ahayd baan filhayaa. Uu isku biimeeyey inuu dalkii tago oo indhihiisa kusoo arko mar aan la kulmoona sheekaysanaya. Waxaan ku yiri adig keliyaha tagee ma waadan baqin, ma waadan is-oran xafadihii iyo wixiis. Markaas wuxuu yiri waxaan rabay wax walba inaan indhahayga kusoo taabto, waxaana aad ii taabatay buu yiri. Haweenka iyo caruurta maatada baahan oo meel hadaasin baa qalbigayga aad ku taabtay. Marka waxaan la soo noqday buu yiri qiiro waa ii fiicnay inaan tago. Waxaanu aragnay USAID-ka wakaaladda dowladda ee horumarinta Mareykanka, horumarinta caalamka ee Mareykanka waa meesha gargaarka laga bixiyo. Waa ku codsanay in dadkayaga la gargaaro wax loo qabto, iyaguna waa isfahmay. Waxaanu aragnay hay-ado badan oo madax bannaan sida NDI, IRG, ICRC waa qolyo badan. Weliba ICRC waa aad bay u danaysaa arrimaha Soomaaliya. Waxaanu ku yeelanay fadhi round table discussion ee afka qalaad lagu yiraahdo oo intageedii 73 xilli baa loo wakiisho ka mid ahaa in aanu ka dhaadhicino dadweynaha iyo intii jaraa'idka ahaa uu yimid arrimaha Soomaaliya su'aalahoodana aan ka jawaabno. Si fiican buu noogu dhacay. Dad badanaa wax ayan ogeyn aanu muxuu ahaydo u micnaynay oo naga qaatay. Meelo badan waa tagnay, shaqa qada ah waa samayna. Qada ugu shaqeeya Mareykanku waa qada bilaash kuma siinayaan, waa shaqa lafteedii. Cashar lagu shaqeeya waa tagnay. Runtii markii aanu jimcaanimid 8 iyo aroorno meelahaas 12 duurnimona qalamadeena bilowday jeed laag iyo waxna looga naxaynin jirin. Sidibaan ilaa 8 bisha isdabajoog aan axad iyo sabti iyo jeed laag midna laga fikrayn aan u howlanay. Taasina waa ku farxay. Haddii aan socaalkii aan halkan ku nimid aan soo gnaado, waxay ila tahay runtii inay ahayd mid faa'iido ah. Annagoon isku fahannayna aan ku dagaalnay in arrimaha Soomaaliya si qayaxan oo aan qarsoodi lahayn aan u micnayno, baahida aan qabnana aanu hor keenno, wixii aan u baahannahayna aan hor tignay oo yiri waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan baahannahay. Runtii waxay ila tahay inuu ahaa mid aan ku liibaanay. Haddii Ilaahay idmana waxaan filaynaa mirheed inaan aragno. Waxaanu anigu shaqsi ahaan hadda waxaan u haray hawlo inaan dabajoog aan ku sameeyo. Dadkii waa wada baxeen aniga caasha.